hay'adda baasaboorada caalamka qiimeysay indikis ayaa cusboonaysiisay liiska ay ku soo bandhigto kala sarreynta aqoonsiga lagu safro ee waddamada adduunka. Sida muuqata waxba iskama bedelin qaybta ugu sarreysa ee liiska, balse waxaa la arki karaa in boos kala qaadasho cusub ay ka dhacday meesha ugu hooseysa. Baasaboorka Soomaaliya uu bilowgii sannadkan u muuqday inuu sii xoogaysanayay ayaa hadda la kulmay hoos u dhac weyn, waxaana ka sarmaray baasaboorro uu hoggaanka u hayay. Dalalka Yemen iyo Pakistan oo baasaboorradooda uu horey uga sarreeyey midka Soomaaliya ayaa hadda u sara kacay, iyagoo hoos u riixay dalku galka Soomaaliga. Hase yeeshee, baasaboorada dalalka Ciraaq, Suuriya iyo Afghanistan ayaa weli ka hooseeya Soomaaliga. Tani waxay ka dhigan tahay in baasaboorka Soomaaliga uu kaalinta 94 kaga jiro liiska kala sarreynta oo guud ahaan ka kooban 97, inkastoo waddamada qaar ay hal kaalin iskula wadaagaan wax ka badan hal. Inta badan ma dhici jireen in liiska sanad lasoo saaro uu wax iska bedelo inta uusan sanadkaasi dhammaanin ka hor, waxayna u muuqataa in arrintani tahay lama filaan, maadaama dad badan oo Soomaali ah ay horey dilo uga muujiyeen heerka uu ku socday dalku galkooda. Dhanka sare ee liiska waxaa weli hoggaanka haya baasaboorka istaga Imaaraadka Carabta oo sanadkan bilowgiisii ugu sarreeyey liiska, waxaana ku soo xigay baasaboorada Jarmalka iyo Sweden. Qiimeynta baasaboorada waxaa lagu saleeyaa xiriirka kala dhexeeya waddamada kale iyo tirada dalalka baasaboorradaas lagu aadi karo iyadoo aan wax fiiso ah la qaadan. ma ogtahay macmiil in akoonka Saving Account oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada, iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac akoonkaaga bankiga lacagta afargees. Saving Account waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku kaydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya. Ku kaydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam. Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo ka sii dooranaya Goobin Forum oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Goobin 2 oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso, dooro shirkadda aad ku safraysid. Ka sii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta, sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.